haye bismillaahir rahmaanir rahiim al-muhaamiyatu lillaahi al-muhaakamatu lillaahi ilaahi dirtis oo loo maxkamaday wadaadiga casharka ninka casharka waxna kamatu lillaahi ilaahi dirtis oo maxkamadaha iyo muhaamiyada waa fal musharri'u midka jideeyo wal muhallilu midka wax banaayo wal muharrimu midka wax xaraama wadaadiga casharka waxna saad casharka waxna iyo dirtay ha wal muharrimu midka wax xarimaahi والله تعالى قال تعالى ان الحكم حكمكم اصلا الا لله اله ما امر الا يوحى امر ان لا تعبدوا الا اياه اسغ مويه اننا الله كلا عابدين ان هذا الاول قصص الحق ايوه ود وعلي قف كركيس وحا اعدي فينال محاكمه محكميه حكم تمد حكم تمد من ابرز خصائص الالهيه الى اهنمده خصائصته غارك هي كمتها يا حرم على المسلم حكى حرنا هي تحاكم انه حقوقهم تما الى غير الله الى غير شرع الله الى شرع غير غير كسن حقوقهم تما كحرن كما ان الذي كيد يدعى لو وعى الحاكميه له او لغيره كاوغ وعدا الهي غير كسن حقوقهم تما يراد كتابك الى حق نو دغ ان حقوقتنا حقوقن كل حقوقتنا خير تجب يبلاي قرن هذا كافر وا مد قال قال تعالى يحيى ومن لم يحكم قفكان حقوقتهم qofkan u xugntamin qofkan ku xugmin oo aan lam yahay qofkan ku xugmin ma anzala Allah ilaahi wuxuu soo dajiyay hoolaa ku asoon ayuu halka firoon gaalaway lil ummati waxa usunaa haakimun waahidun way taxakamu wuxuu xugntaya fi tacyiin wuxuu ku xugun wuxuu haakim ku noqonaya fi tacyiin raisi dawlati qaadatan laba qaadato haduma waxa weeyo tahdidu shuruudin la xadido oo mawduuciyada la dajiyay soo yadu waajibaa taxaququha fi raisi dawlati dacweynaha dawladda ثالثها ثانيها waxa weeyo ixtibaaru ra'yiil ummati in la fiiriyo unsuran asaasiyan laga fiiriyo oo fi ikhtiyaari doorashaysa awalan ahatay min qabali ahli al-hal wal-aqd ay doortaan wa fi qabulihi inay aqbalaan iyo waridaa bihi thaniyan an dariqil bay'ati waral nuqdan wa al-hal wal-aqdna mustalahun siyaasiyun way yuqsadu bihi halu qasta al-mutabi'una kuwa al-ra'u aminu waabi baarlamaanka wa qaadatu ra'yina iyo qaadatu ra'yi ku ra'yi hoggaamiya iyo wasuumaa al-ahzaabis ban xisbiyalka madaxdooda iyo wanu qabaay kuwa yaasha iyo roosaa ideesha ciidamada talyaasha ciidamada wa amal bay'at miya doontay faa ayadu aqdun weeye wa miisaaqun balan oo been raisii dawladda ah calal xukumi bil kitaab iyo sunna uu ku xukumiyo iyo wanu xilil muslimiin nasiixayo iyo beenal jamhuuri jamhuurta oo lugulal balantama xal daacati fi qeyr al-maxsiyati haqul ummati ummada xaqeeda fil muhasabati xisaabtanka iyo wal muraaqabati iyo wal naqdi inay ay wax ka sheegaan dawladda ay mucaaradaan way tahalla way tajalla waxa muqanay hadal haqu fi uddati mabaadin oo mab suusatin fil kitaab wa sunna al-wa'di mina wax kamido mabda al-amr bil ma'ruf wa nahy an al-munkar ba kamido wa mabda an-nasiha wa kamido wa alayhi fa inal ummati hiya al-hakimu way wadalika min khilali wa huwa wakeelan anha wal hakima saw hakimka waada yuuna waxa lagu jeeyay anal xukuma fil islaami laysa muusa ahanin in marso ay ga tirantahay mudadan weynama yastanidu ila suldati al ummati fil muraaqabati wa taqwiim.